shaki ma laha in su'aashaasi in la weydiiyo ay dhow tahay. Waxa la yidhi haddaan dab jirin qacmo baxo, haddaan dab jirin qacmo baxa. Su'aashaasi dhow waayo in la weydiiyo. Waxaan ka wadaa marka uga jeeda inay run tahay, haddaan dab jirin meesha qacmo ka baxa waa maya mugta. Su'aashaasi jawaabteedu waxa weeye waa run, dib u heshiisiintu sidii la rabay uma socoto, sidii la rabay uma socoto. Macnaheeduna maaha inaan tilmaamayo cid ay ka socolada, ha yeeshee baahi badan oo loo qabo darteed ayaa sidii la rabay waxaadi aada loogu baahan yahay lama wada helo, lama wada helo. Dabcan dibushiintu labaa loo qaybshaa inteeda badan, waxaa la yidhaa mid siyaasadeed iyo mid bulsho, labadaba dhib baa ka jira. Dalku dibushiin siyaasadeedna u baahan yahay oo inuu si siyaasadeed looga heshiiyo xoogaga siyaasadda oo wax tabanaya iyo dowladda inay ka heshiiyaan tabashadaas. Midda bulshadana waa midkan hadda aan ka tacsiinayo kaloo deegaanada ka dhacaya, labadaba waxbaa ka jira. Intaasna waa la xalilayaa, waa mar walba waa la xalilayaa. Laakiin dibushiintu waa wax maalin kasta loo baahan yahay. Masalan dagaalkan hadda aan ka tacsiyeynayno oo aanu rabno dadka kala hadlayno oon ka baaq soo jeedinayno, 30 sano in laga joogo waa soconay, macnaha ma dhammaato. Ayadu waxaa la yidhi aana qabiil, waxaa la yidhaah maxaan ku iraahdaahay dagaal yacni ka dhasha goobaha biyaha, ka dhasha kuwa beeraha, ka dhasho daaqsinta, waa arrin socota. Waa arrin mar walba in laga shaqeeyo u baahanoo joogta. Wy maaha dibushiintu wax majaal inta bilowda dhammaado oo la yidhah waa laga faraxshay, maaha. Waa arrin soconaysa, inta bani aadamku jiro waa socdaa. Ilaa qaabiil iyo haabiil wiilasha nabi aadamaa isdilay, dilku ilaa berigaa waa jira, shaki ma laha. Dilku weligii maga kaxsaalahaada waa soconaya. Laakiin waxaan rabaa oon su'aashaada ugu soo noqonaya in laga shaqeeyo oo si habsboon looga shaqeeyo oo ka dabataga laga dhigo, laga hormarsho, in laga hortago xaaladsoosa dhicin oo aan bulshadu heshiis tahay. Si loo helo qaran bogsoon oo nabada waa in helaa bulsho heshiis. Marka waa runtaa, waana lagu tala jiraa. Taladuna way tahay in runtii dibushiinta la wado, laakiin sababo badan jira awgood weli ma dhammaystirmin. Macnaha dhammaystirka geeddu socodka dibushiintu weli ma suurtagelin. Xalka wuxuu ku jiraa labo rayigeyga. Dadku horta inay qaataan waxay isu yihiin. Marka hore inay ka timaado oo iyagu ku qancaan, aan leenahana quluubtooda Allah isu soo dumo, waa inay iyagu qaataan xalku inuu ku jiro in la heshiiyo. Qaataan mahmahda ah wada hadalku wuxuu ku fiican yahay gacan ka hadasha. Horta ayagu inay nala qaataan waxay isu yihiinna xusuustaan dadka ay ku abtirsadaan ee deegaanka la degan oo muslimka ah, iyo kuwa ay odaagta yihiin, iyo kuwa dhalashadu ka dhexayso, iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, intuba in gacan adag lagu qabto dibushiinta oo dadka wixii wacyigelinta iyo war isu sheega nacam wax ku qaadanayana loo sheego, wixii aan wax ku qaadanayna oo nabadda ay ka suurtageli lahaana cidda ammaanka mas-uulka ka ah oo dalku dowladu leeyahay, cidda mas-uul ka ah, ma dhaqan mas-uul hoga ahaato ama siyaasad mas-uul hoga ahaato ama deegaan hoga ahaatay, cidda mas-uulkaa rabaa inay gacan adag ku qabato. Haddii ay suureebo weyso wacyigelinta iyo waxsusheegu wax lagu qaato, waa dadka qaaraan saas wax ku qaadan oo shidada iyo fidnada inay rabaan ay dhici karto. Weligii nidaam waxaa loo dejiyaa inta u baahan in lagu qabto. Ee qofka kale oo Ilaahay wanaajiyey oo yacni in wax la dilaahay waxay ku caddahay, uma bannaano qofna inuu qof dilo, qofna inuu qof dilo cardigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa iyo dhiiggiisa inuu ka hadgudo, uma bannaano. Qofki saas garan waayo si looga qabto inay jirtana waa arrinta kale.